casharkani hore waxaan ku soo qaadanay constraints iyo qaabka ay uga duwan yihiin variables-ka. Soo bal intaynu u gudagelin arrays-ka, waxaynu qaadanaa qayb ka mid ah variables-ka iyo sida mataqaanaa aad isugu daba xidhi kartid. Soo halkan indexkan ayaan kusoo noqonaynaa faylkani indexkii ahaa. Halkan waxaanu ku aragnaa dhowr variables oo aanu u yeernay. Sometimes waxaa u baahan tahay inaad variables-kan aad ku samaysid inaad isku daba dartid oo hadalka dhigtid. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad tiraahdid qofkan magaciisu waa Hebel oo ka imaanaya variables-kii, da'diisu dhererkiisuna waa intaas ama age-kiisu waa intaas. Soo sidaasaas oo kale u samayn kartaa. Soo waxaan dhihi karnaa tusaalan echo ama printi qofka magaciisa. Kabi waxaan kaloo dhihi karnaa echo dherer. Labadaa haddaynu samayno, waan kusoo noqono indexkeeni index.php amaba aad site root-ka aad toos u dooratid oo hawlwadeen aad tagtid hawlmareeye, waxaa kusoo baxay cabdi iyo umin si isku dhex jirta. Waxaa u baahan tahay inaad space u dhexaysiisid, sidee baa ugu dhexaysiin kartaa. Soo ama hal statement aa ka dhigtid. Hal siyaabood baa ugu fiican oo aad samayn kartid waxa weeye inaad halkan ku dartid laba dhibcood oo string-ka u taagan, kabacdina aad tahay magacaygu, kabacdina aad dooratid magac, kabacdina aad space tiraahdid, aad tiraahdid da'diiduna waa, kabacdina aad soo qaadatid dherer, I mean halkan waxaa weeye dherarkaygu ama joogaygu. Soo halkan intaas aad tiraahdid waxaa soo baxaysa magacaygu waa Cabdi, dherarkayguna waa umin seven. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad adeegsatid sidaan oo aad tiraa echo ama printi, labadana waa adeegsan kartaa. Waxaa dhihi kartaa magacaygu waa magac, dherarkayguna waa dherer. Soo tan hoose haddaan tan comment ka dhigno, sida aad rabtid usoo bixi mayso. Soo taa magac iyo dherer qaab waxay soo baxaan variables. Tan oo kale waxaa u baahan tahay inaad samaysid variable concatenation, maadaama aad single quotes isticmaashid, markuuna waxay ahaayeen double quotes, waa inaad single quote ka xidhaa, kabacdina aad u dhexdhisaa dot, kabacdina halkan single quote kale ka furtaa, single quote ka xidhaa wixii qoraal ah, kabacdina dot aad u dhexdhisid, kana dot u dhexdhisid. Soo muujidaa variables-ka xaggana dot way ka dhigan xaggana dot, kuwana qoraalkiina waxaa u dhexeeya xalada quotation ku jira. Soo halkan quotation ka saar. Soo hadda waxaa soo baxay magacaygu waa Cabdi, dhararkayguna waa mid seven. Laakiin waxaa ujeedaa in space-kii meesha uu ka maqay. Sababtuu ka maqay waxa weeye, laba sababood baa samayn kartaa. Inaad halkan space ku dartid oo halkan space-ka usoo qaadanaya, xaggana ay space ku dartid, taas waa hal. Soo xaggan waa caadi, magacaygu waa space-ka uu ka darkay. Already xaggan waxaa u baahan tahay inaad space ka durkisid, saas oo kale. Soo magacaygu waa Cabdi, dherarkayguna waa umin seven. Taas oo samayn kartaa, waxaa kaloo samayn kartaa inaad space-kan iska daysid oo aad halkan ku dartid dot kale, halkan string maran gelisid, kana aad ku dartid dot kale oo aad gelisid string maran. Laakiin si adag waxbaa uga fakarin, qaabka adiga kuu fudud waa raaci kartaa. That means waxa weeye stringigii halkaasaan ku xidhay, meeshan space meelo baan geliyey, waana halka space geliyey oo kale la midna tahay, xaggana space meelon ayaan geliyey. Soo halkana warkan waa kala durkayaan, wax isbedela ma artid. Soo labadaas siyaabood waa variables-ka waa isugu xidhi kartaa. Laakiin inta badan markaad doonaysid inaad wax baratid, qaabka adag ha u baran, qaabkan fudud isticmaal. Double quote-ka isticmaal, kabacdina double quote-ka ku xidh, xataa kuwa waxay ku fiican yihiin single quote waa dhex gelin kartaa, oo double quote markay isticmaal single quote xataa waa dhex gelin kartaa. Laakiin marka single quote isticmaalaysid, inaad single quote kale dhex gelisa xataa dhib bay kuu noqonaysa, waa inaad rule kale isticmaashaa oo la dhaho escaping strings, inaad single quote, maadaama waxa la dhaho single quote xataa in calaamadan backslash ka raacisid single quote kan aad sida ku xidhisid. So this process ayaan qaadanaynaa. Aad iyo aad ayaan mahadsantihiin, wabillaahi tawfiiq.